بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تيجون أكسن داودي على كسر الوادا برامج جارة أو مرتي إنه وجه هاي وزير كوزارة دستور كحكومة فدرال كصومالية مدن صالح أحمد جامع برامج كان أيانه كجهل الدنيا جدهان هولها ديبو إيش دستور ك قولها لقى جاري عقبضها أي لكلن تي وزارة هي جديدة كشقينا إنتبه إيو حالة هدا مش أي مريسو وحنا تي في يونيفرسال ومعلمي هدن بيه وده برامج تهنا oo uu kaga hadlayay guud ahaan howlaha dastuurka barnaamijyadaasi oo ujeedadoodu tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay faham ugu heli lahaayeen dastuurkooda wasiir saaraha oo ku soo dhaweynaya inkastoo wasaaradda muddada ay joogtaa ay aad u yartahay marka la fiiriyo muddada dheer ee dastuurka iyo hulaysu ay soo socdeen hadana waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka ku jira xukuumadda ee xogogaalka ah aqoontana lagu toomeeyo ku dhawaad 10 sano ayay socdaan howlaha dib u eegista dastuurka si guud adiga oo noogu dul maraya miya la soo gabagabeeyay mise wali howlahii dib u eegis dastuurka waxba dhiman bismillaahir rahmaanir rahiim awalan abdullaahi adiga iyo bahda universal tv iyo shacab weynaha soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh baad salaan ilaahi baa mahad leh awalan oo fursadan in nasiiyeen in maanta halkan isku wareysano iyadoo duruufo aan caafimaad iyo hawlo badan ay ka jiraan mandaqada iyo dalkaba marka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan umadaba Ilaahay ha u sahayno leenahay arimaha koronada iyo waxa la xiriira waxa aad moodo in laga soo kabanayo hadan su'aasha aad ku soo durko maanta fursad weyn bay tahay inaan halkan universal muwaadiniinta Soomaaliyeed la wadaago bal halka ay marayaan arimaha dibeegista dastuurka su'aasha aad weydiisana waa su'aal munaasaba wana su'aal muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan ay qabaan oo ay leeyihiin dastuurkani ma mid aan dhammaanba laakiin waxaan rabnaa inaynu xaaladda horta maanta ugu dhow dhow yahay dhammaadkiisii shaqo wanaagsanna waa laga soo qabtay oo xilligii anigu aanan joogin iyo hadda intaan joogayba laga qabtay ayaa jirta waxaan rabnaa walaal dastuurkan 2012kii buu soo baxay isagoo ku meel gaara duruufaha uu ku soo baxay ee markaa hadda dib u jilacsato xogaa waxaad moodaa inaynu yari ilowshii dhownahay dalkan waxaa ka jiray marka hal maamul goboleed ah Puntland iyo maamulkii Ahlu Sunna waljamaaca iyo Galmudug oo meelaha qayb ahayd Soomaalilandna waxay ahayd iyaduna entity gaara dastuurka aynu qaadaynana wuxuu leeyahay laba dhidib oo aasaasan dhidib waxa weeye dimuqraadiyeyn ama dimuqraadiyad midna waxa weeye federaal waa labada tiir ku taagan yahay federaalkuna labadaasina waxay ku dhisan yihiin mabaadii la yiraahdo consensus building iyo in wada xaajood iyo sitanaasul iyo wax qaybsi inta uu dhaco wax la isku afgarto taariikhtaa ka horreysay oo ballaadhan oo maanta halkan aan ayna ku xusi karin way leedahay dastuurka Soomaaliya ama kontumeeyadii markii la yegleelayay ha noqoto lixdeemeeyadii ha noqoto markii la isu yimi ee labada dal isu yimaadeen ama ha noqoto beriyihii dambe ee sagaashameeyadii ama xilligii kacaanka ahaa ee dalka lagu maamulayay shuruucdii aan dimuqraadiga ahayn ha noqoto duruufahaas ay jiraan laakiin tan hadda maanta taagan hadda inuu yar dib ugu noqono qodobada ugu waaweyn ee hadda dastuurka la rabo in la soo idleeyo waxaa ka mid ah qodobada u baahan in laga wada xaajoodo oo ah awood wadaag iyo awood qaybsiga awood wadaagina wuxuu u baahnaa in la ishor fadhiisto wax la iska yiraahdo markii qabyo qoraalkii la qoray kabacdi dowladdii naga horeysay daraal weyn waxay u gashay in la dhammaystiro samaynta maamul goboleedyada intaana wax badan baa inoo qabsoomay haatanna intii anagu aanu joognay wax fara badan baa dastuurka markii u horreysay la furfuray oo laga qabtay haddii aan mas'uuliyiin kooban ku soo qabto waxaa ka mid ah wada xaajoodiyadii iyo heshiisyadii lagu gaaray Baydhabo 2018kii oo markii u horreysay wax la iska yiraahdo khayraad wadaag wax la iska yiraahdo wadaaga xagga patroolka iyo anigu awood qaybsi uguma yeedho awood wadaag baan ugu yeedhaa xataa afka Frenchiga Ingiriisiga saasa loo sheego power sharing baa lagu yeedhaa waxa la iska weydiiyey khayraadkan sirri loo wadaagi lahaa khaasatan patroolka iyo mineralska
mid kale oo isna wada xajood laga gaaray ba jiray oo arrimaha kalluumeysiga waxa jirtay madaxdi markaa ka talinaysay maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed madaxweynuhu hoggaaminayay inay isku afgarteen hanaan doorasho oo cutubeen oo dastuurka kamid ah metelada marka laga hadlayo oo dalkan loo gartay in proportional representation waxa la yiraahdo nidaamka dheelitirka ku dhisan soo dheelitirka kuraasta iyo codadka in la qaatay ka badana oo wada dheer intuu soo maray golaha wasiirada la keenay baarlamaanka la geeyay baarlamaanka markii la geeyayna baarlamaanka ay si kale u soo bandhigtay marka waxa la oran karaa markii in muddo ah hadda waxa la isku dayay in si wax ku ool ah dastuurka qodobadiisa masiiriga wax laga qabto waxa kamid ah hanaanka maaliyadda oo isna guulo waaweyn laga gaaray oo shan dhidib iyo waxbuu ka kooban yahay isaga naftarkiisu waxa kamid ah in la helo bangi central bank sharciyad casriya leh oo shaqeynaya waxaa kamid ah siyaasadda iibka qaranka waxaa kamid ah in la helo xafiis hanti dhowr oo qaranka oo shaqeeya iyo mabaadiida fiscal federalismka waxaan la yiraahdo cilaaqaadka lacageed ee dhexmaraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaan oran karnaa markaa wax fara badanna waa laga qabtay waxna waa dhimay dastuurku ma aha wax dowladdu ay dadka mataqaana ay ku impose garaynayso ama ay ku khasbaysay waa wax wada xajood ku imanaya haddii fursadda aynu helnana intii aan joogay anigu waxaanu focus ka saarnay oo aad aan ugu dadaalnay inaanu arrimaha awood qaybsiga khaasatan annagoo u kala saarayna aaga kala duwan wax ka dhirahno siyaasadda waxbarashada siyaasadda caafimaadka yaa maamulaya heerkee laga maalgelinayay yaa korjoogteenay arrimahaasoo dhan baan iska weydiinay oo aanu wasaaradaha federaalka oo dhan intaanu la tashanay weydiinay habka ugu habboon ee federaal lagu dabaqi karo shaqada dastuurku ma aha mid wasaaradeedu ku kooban hawl wanaagsan oo tayo leh oo dadaal fara badan la geliyay baa waxaa ka qabtay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee uu hogaamiyo mudane afrax iyo guddiga korjoogteynta kule baarlamaaniga labada aqal ee uu hogaamiyo mudane cabdiqaydir cawaale senator cabdiqaydir cawaale si run ahaantii dhow baan u wada shaqaynaa xilligii allah u naxariistay hoos uu ka arrimanayay halkan wada shaqayntaasna marka dadaal fara badan baa galay baryahanna waxaan u maleynayaa TV-ga nabeebay dadku ka daawanayeen waxyaabaha waxa ku oolka laga qabtay waa saddex qodob oo waxaa jirta aad u waaweyn oo u baahan in wada xajood siyaasadeed laga gaaro kuwaas oo ay ka mid yihiin arrinta qodobka 54-aad qodobka 54-aad ee hadda aad ka hadashay awood qaybsiga ahaa ee baydhabo lagu heshiiyey oo isaga laftirkiisu khayraadku ka badan yahay inta hadda la sheegay iyo qodobka 102-aad ee hanaanka maaliyadda ka hadlay waad ogtahayoo weli lama midaynin hanaankii maaliyadda ee guud ee dalka dad badan laga yaabaa inay u arkaan keliya in dowladdu ay canshuur ka qaado caasimadda oo keliya haddii waad ogtahoo heerka maamul goboleedyada dhammaantood iyo dowladdu isma hadda heshiis muuqda ah oo mararka qaar khilaafaad ayaa jira haddii saddexdaa qodob waaweynka aan laga gaarin wada xaajood iyo heshiis rasmi ah mustaqbalka dastuurku muxuu noqonayaa cabdullahi waa su-aal aad u wanaagsan waana su-aalaha aanu had iyo habeen hadda ku aloosannahay sidii aan uga midha dhalinahayn waxaadna abaartay qodobada u waaweyn ee u baahan in laysla meel dhigo si dowladdan federaalka ee dimuqraadiga aynu qaadanay ay noqoto mid mataqaana ay taamgasho oo hana qaada haddii aan ku hormaro qodobka 54-aad ee dastuurku wuxuu xusayaa in ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku ay ka wada xaajoodaan awood wadaaga awooddan lagu sheegaya waxa weeye waa shaqo waa hawl waa waajibaad yaa waajibaadka u igman yaanse u igmanayn walaalow arrintan federaalku waa arrin inagu cusub oo faham inooga baahan dadka soomaalidu dowlad centrali ku noolaan jireen federaalka aynu qaadanayna 1001 nooc buu adduun weynaha u kala baxaa haddii aad nigeria eegto ama meesha la yiraahdo south africa xab gaara ayaa federalismka looga howlgeliyay switzerland haddii aad eegto iyo australiana habab kalaa looga howlgala masalan ku siinaya ayaa haddii aad isbarbar dhigto dalka la yiraahdo maraykanka iyo canada waa laba dal oo derisa awood qaybsiga markay ka hadlayeen mabaadi iyo taariikh bay ku saleeyeen
waxay ahaayeen beerley iyo niman maamula meelo kala duwan oo deegaanadaas oo isu imanayay oo dal sameysanayay. Inana waxaanu nahay dal central ahaan jiray oo hadda federal noqonayay. Mareykanku wuxuu yiri awoodahaas cayiman bay leedahay dawladda federaalku. Wixii kale ka soo hadhana waxaa leh dawlad goboleedyada. Kanada oo ay isku dhagan yihiin waxay tiri awoodaha soo hadha ee aan loo cayimin cidna automatically waxaa qaadanaysa dawladda federaalka. Waa laba dal oo darisa oo weliba duruufahooda dhaqan dhaqaale ay isku mid yihiin, laba falsafadood oo kala gaar ah ayay qaateen xagga awood wadaagga iyo xagga qaab dhismeedka dawladdaba. Haddii aad eegto Hindiya iyo Malaysia, waddo taa ka duwan bay mareen. Marka markaad cilmi baaris ku samayso arrimaha federalismka, magacyo kala duwan baa lagu yeedhaa. Cooperative federalism la yidhaahaa jirta oo layskaashanayo oo layskabayo, mid more adversarial ama iska horimaad iyo hirdan ku dhisan baa jirta, mid integrated la yidhaahda baa jirta oo isku dhafan. Taasi marka waxay saameyn ku yeelanaysaa marka guud ahaan mabaadiida aad qaadata ama fahamka aad federaalka ka leedahay wuxuu saameynayaa hanaanka cadaaladeed aad qaadanayso, hanaanka maamul maaliyadeed aad qaadanayso, iyo hanaanka amniyad qaadanayso. Haddii saddexdii qodob aad xustay aan ku soo noqdo, 54 qodob iyo 2 maaha, 54 waxay ka hadlaysaa guud ahaan awoodda sidii loo qaybsan lahaa. Awooduhuna waa awoodaha 26 wasaaradood aad aragtay ay hayaan. In laga wada xaajoodo wax layska yiraahdo, dibaryaha qaar waxaad ka ilaacadaadba ka dhageysanaysay waxbarashadii oo maamulka Puntland oo kale iyo isku haysi waa kelmad culus laga doodayaba qurux badan inlaka doodayan. In la doodaana waa sunna, sunna waxa weeye dowladeed iyo mid dimuqraadiyaba. Dalkan waa dalalka ugu hooseeya marka aad eegto heerka waxbarasho, khaasatan da'yarta iskuulka bilaabaysa. Dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedka kay dhammaantood waxaa ku waajibtay intay wada fadhiistaan inay wax iska weydiiyaan habka ugu habboon ee loogu hiilin karo ilmaha Soomaaliyeed si uu u helo waxbarasho iyo agab uu kula tartamo dadka da'diisa ah ee ku nool mandaqadan aynu ku noolnahay, ilaa kuwaasu tartan kula jira. Maalgelin fara badan bay u baahan tahay, malaayiin iyo malaayiin waxay u baahan tahay daryeel fara badan. Si taa looga wada xaajoodo, waa in la xaqiijiyo doorka maamul goboleedku uu ku leeyahay iyo doorka dowladda federaalku ay ku leedahay. Taasina waxay ku imanaysaa iyadoo laga wada sheekaysanayo. Marka doodaha awood qaybsigu hadda way socdaan. Tan hadda masalo kugu soo qaado, waan geli doonaa xagga amniga. Dalkan waxaa la go'aamiyay inuu lahaado, yacni policy ahaan, waxaa la isku afgartay inuu lahaado bilays 2 heer ah. Waa xaajo inagu cusub. Berigu hore bilayska taliska halkan ku yaalla ayaa laga wada dalko dhan looga arrimin jiray. Hadda waxaa la qaatay bilays 2 heer ah. Xanaankii Soomaaliyeed shaqo aad wanaagsan bay wadaan wasiir Bayle iyo wasaaraddiisu oo ay kala xaajoodaan wasaaradda dhigooda ah. Waa hadda mowduucyada laga hadlay waxaa ka mid ah wax la yiraahdo functional assignment, yani waxa weeye awood qaybsigii iyo kharashaadkii. Way awood walba kharashkeeda wadataa. Aad baa arrintaa looga wada xaajooday, waxana waa laysla soo dhadhaweeyey fara badan. Xoogeyna waa ka dhiman yihiin. Waa arrimaha fiscal federalismka oo hadda intii dowladdeen ay jirtay intii ka horreysaba waxaa la bilaabay intay doonto halleekaatay inay dowladdu kharashaad gobollada u gudbiso. Kharashaadkaas waxaa la rabaa inuu koro oo kobco. Waa garta. Marna waxay imanayaa weliba su-aasha ay haddan kusoo darkay ahayd magaalada Muqdisho unbaa laga qaadaa cashuuraadka. Dadaal baa jira aad u ballaadhan oo laysku dhafayo ama layswaafajinayo hababka cashuureed ee maamul goboleedyada oo dhan si tax regime wax la yiraahdo cashuur qaadistu ay isku mid u ahaato, isku sina u ahaato, dalkuna uu lahaado meelo uu ka soo saaro dakhli. Marka dakhliga marna waxaa qaban kara maamul goboleedka oo wixii dowladda federaalku ay yeelato u soo gudbin kara marna dowladda federaalka qaban karta. Doodaas marka hadda way furan tahay, waxayna u baahan tahay in si cilmiyaysan looga wada xaajoodo. Marka customs organization balay wasaaradda maaliyadda ka shaqeysa, revenue assignment ama generation dakhliga yaa soo saaraya iyo yaa isbangaraynayana iyana hadda optional laga diyaariyay wax ku ool ah oo dhowaan in go'aan laga gaadho. Weliba barnaamijka SMP ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranku ay aad uga shaqeeyeen
ayaa waxay inoo suurtageliyeen in kharashaadka dhexmaraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku uu haddana bato berina kasii baran doono. Taasina waxay khasbaysaa in awood qaybsigii wax badan la iska yiraahdo. Hannaanka cadaaladda iyo amniga qaranka waa mid ka mid a howlaha ugu muhiimsan ee dalka. Maxaa laga qabtay arrimahaasi markaad eegto howlaha dib u eegista dastuur? Bismillahi raxmaan walaalow, inkastood meelo ka taataabatay, waan isugu kaa xidhay. Marka horta hannaanka cadaaladda iyo hannaanka amniga way isku xidhan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa silsiladda cadaaladda, waayo qofka biliskii baa soo qabanaya oo eedaysana uu yahay ama tuhun baa gelaya, kabacdi maxkamadihii buu maraya, kabacdina jeelkii baa lagu haynaya. Marka inta halkaa ilaa halka uu ku dhammaanayo uu ku jiro qofkaasi, waxaa la rabaa in aad loo daryeelo xuquuqdiisa. Xuquuq fara badan baa jirta oo dastuurku uu siinayo shaqsiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed oo cutubka labaad ku xusan. Arintaas tii biliska waan kaaga bilaabo, waxaan ku yiri biliska Soomaaliyeed waxaa la go'aansaday inuu lahaado laba heer, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Weliba modelkaasi 2016 baa laga soo shaqeeyey, haddana policy ahaan ayaa loo bedelay. Ta cadaaladda shaqo aad u wanaagsan baa gashay, dadaal fara badan oo 5 sano iyo ka badan aad la waday ayaa galay. Jawhar meesha la yiraahdana maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay isla soo meel dhigeen hannaankii cadaaladda dalkan u qaadan lahaa. Hannaanka cadaaladdu markaa mabaadi aasaasi buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa cadaaladda qofka Soomaaligii uu ka helayo tuulada ugu shisheysa ama degmada ugu shisheysa sida Saylac iyo maxaa la yiraahdaa Raas Kambooni iyo Xamartu ka helay inay isku mid ahaato. Marka mabda aasaasi iyo sharci weeye waxaa la yiraahdaa uniformity of the law, in aan siyaabo kala duwan loo kala dabaqin sharciga. Aad baa laysula soo dhadhaweeyey heerarka maxkamadeed ee yeelanaysa halkaa ka soo facamaya, heerka u horeysa dacwadda lagu soo oogayo, heerka lagu gelayo, heerka racfaanka lagaga qaadanayo ama abiilka, doorka maxkamadda dastuuriga ah. Marka waxaan u malaynayaa 99% arrintaasi hadda way dhan tahay. Golaha wasiiraduna wuu meel mariyey, hadda dhuudhuujin baa u dhiman. Hannaankii cadaaladda iyo biliskii markaa halkaasay marayaan, waana meelaha waqtiga badan la geliyey. Waxyaaba markaa muuqanaya maaha oo dalalka qaar mudday ku qaadatay arrimaha in la fadhiisiyo. Hadda Ciraaq oo kale oo Siriyana qaranjab soo martay, dastuurkoodii waa la boobsiiyey, hadda ayaa la leeyahay dib ha loo furo oo dib ha loo eego. Marka meelaha shaqo aad wanaagsan la qabtay ayaa ka mid tahay biliska iyo cadaaladda. Haddii guddidii loo xil saaray howlaha dib u eegista dastuurka, guddiga madaxa banaan iyo kuwa labada aqalba, ay soo gabagabeeyeen hawshoodii, maxay tahay tallaabada xigta? Waa su'aal wanaagsan. Horta guddiyada si dhow baan u wada shaqaynaa, run ahaantii juhdi badanna way geliyeen arrintan. 80% dastuurka hawshiisu hadda way dhantay. Xag farsamo way dhantay, waqti badanna way geliyeen, annana waan la shaqaynaa. Waxyaabaha kooban ee hadda dhiman waa dhowr qodob oo loo baahan yahay in go'aamo masiiri laga gaaro. Walaalow, taasina waxay u baahan tahay in wax badan la iska yiraahdo. Dastuurkan horta aynu qoreyna ee dadka Soomaaliyeed u diyaarinayna waa dastuur la rabo inuu raalli geliyo qof walba oo Soomaaliya iyo degaan walba uu joogo. Taasina waxay u baahan tahay marka in wada xaajood qodobada asaasi laga gaaro. Su'aalaha marka loo baahan yahay in laga jawaabo waxaa ka mid ah, Soomaaliya dowladdeedu dowlad noocee noqonaysa? Ma mid hannaanka madaxweynaha ku dhisan bay noqonaysaa, mise mid hannaan baarlamaaniya? Say isu dooranaysa? Siday isu maamulaysa? Federalismkeedu noocuu noqonaya? Qodobadaasoo wada xaajood u baahan, oo horena wax layska weydiiyey qaarkood, qaarna ay dhaman yihiin un baharsan. Waxaana u malaynayaa hadda inay soo dhowdhowda goortii kuwaan laga jawaabi lahaa. Dabcan waxyaabaha qaarna waxaa ka mid a sharciga jinsiyadda oo ah qofkeebaa muwaadin Soomaaliyeed, waa su'aal aad u weyn. 54 uun hoostaga markaad eegto awooda may kaasi ma hoostagayo, waa mabda' guud yaa Soomaaliya. Su'aalaha waaweyn ha jinsiyadda weyn oo iyana optionaanu ka diyaarinay, yani dalaal fara badan baa la galay, optionaan laga diyaariyay. Hadda 1962
qof walba oo aabihi isir ahaan uu Soomaali ka soo jeedo muwaadin buu ahaa waa sidaas meeshuu doonaa ha joogo halkuu doonto ha ku dhasho ee gabadha Soomaaliyeed xaruurtay dhashaa laakiin oo ajaanibi ma ay helinin jinsiyadda Soomaaliyeed su'aashi awooyeeshin aysa uga jawaabin lixdan iyo labadii innagu sidee baynu uga jawaabinaa labada su'aalood baynu hor yaalla baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa markaa go'aan ka gaaraysa jawaabta way ka bacdina qodob dastuuri noqonaya arinta ah nooca federaal ee aan qaadanayno qaab dhismeedka dowladdeenu waxay noqonayso iyo qodobka hadda sheegtay jinsiyadda howlahaasi oo dhan hadda cidda ay u taalo ee go'aanka ugu dambeeya ka qaadanayay waayo ma baarlamaanka mise waa howl qayb ka noqon doonta aftida shacabka ee la rabo in la gaaro way horta si aynu taa u fahanno su'aasha uga jawaabno waa inaynu fahanno hannaanka dib eegista dastuurka baarlamaanka iyo referendumku waa qaybaha ugu dambeeya laakiin howlaha qaar guddiga soo qabanaysa labada guddi baa soo qabanaya wasaaradda soo qabanaysa xukuumadda ayaa ama hab sharci ku keenaysa ama hab siyaasadeed bil masalan haddii aan masalo usoo qaadano maqaamka muqdisho maqaamka muqdisho option aanu ka diyaarinay saddex option ayaa jira adduun weynaha saddexun baa ka jira mid waxa weeye mid heer degmo ah maamul heer degmo ah mid waxa weeye inay gobol ahaato midna inay maamul goboleed noqoto saddexdaa wax soo raacaaba waa yaryihin aad sababaa ka mid ah waxaa ka mid a Washington waxaa ka mid a Germanka Australia dalalkaasi sireebay magaalo madaxdoodii u sunteen maqaamkeeda u sameeyeen marka waa su'aal hadda in la sii baaro oo la sii xuraamo aan u baahnayne go'aan u baahan xaqna way u leeyihiin dadka deegaanka Muqdisho inay matalaad helaan su'aalaha marka aanu rabno inaanu dedejino kuwaasaa ka mid a gobolkaanu kala tashanay deegaankaanu kala tashanay siyaasiyiintaanu kala tashanay juhdi badan marka baarlamaanka go'aanka u dambeeya soo gaarida go'aanka u dambeeya dastuurkani sida uu noqonayo baarlamaanka go'aamiya annagu waa inaanu proposalsi keenno way wasiir su'aalaheena kale waa usoo laaban doonaa waxaa jira dad jooga magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya oo su'aalo kusoo weydiiyey iyana oo u baahan inay jawaab ka helaan su'aalahaasi waan eegi doonaa mid mid intii aan ka gaarno waxaan ku hormarayaa Aamine Cabdicali oo joogto Kismaayo bal su'aashiida ay ku weydiinayso nala daawo nala dhegayso dabadeedna jawaabta aad siin doonta bismillaah magacay waa Aamine Cabdicali waxaa ka mid ahay dadka ku nool magaalada Kismaayo qodobada aan dhibsaday waxaa ka mid a qoondada haweenka macadda kan dhallinyarada macadda si guud haddana gabdhaha dhallinyarada ah inta badan waxaa laa siyaasadda ka qayb qaata laakiin macadda heerka gabdhaha haddii la dhaho dhanka dumarka laydinku darin haweenka waaweyna ayaa ka qaato haddii la dhaho dhallinyarada laydinku darin raggiyaa ka qaato gabdhaha da'da yar ayagana ma u cadda macnaha waxa ay ku leeyihiin dastuurka wasiirka waxaa weydiin lahaa midda kood horta dastuurka soomaalidu ay qaadatay mid cad maahane hana loo soo qeexo midda labaad dastuurka horta waxaa loogu talagalay dad kala af ah kala macnaha kala jinsi ah kala mabda' ah soomaalidu maba ahanba dad noocaasa kolay haddaa qaadateen bal soo dedejiya oo sharciyadiisa hala laga soo dhammaystiro wayahay waa Aamine Cabdicali oo Kismaayo joogto dabcan waxay leedahay doorkeeni dhallinyarada dastuurka waa la qaatay dastuurka laftirkiisa bal ma cadda oo hanoolo kala caddeeyo ayay leedahay markay aad baad u fahamtay su'aalaheeda meesha u socdaan waa faadimo waxa waaye Aamine Cabdicali Kismaayo joogto way Aamine waa su'aasheed aad baan u fahmay waana su'aal in badan lena weydiiyo oo haweenku maadaama ay de boqolkiiba konton yihiin shacbiyinaha Soomaaliyeed dabcan xuquuqdooda inay sugaan oo ilaaliyaan bay rabaan dastuurkan aad buu uga hadlayaa horta dastuurku ma caddabay tiri dastuurku waa cad yahay dastuurku qodobkiisa 12-aad 12-aad iyo ilaa iyo cutubkaa soo dhammay iyo inta soo racda ee guud ahaan cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku u leeyahay inaan la takoori karin weliba khaasatan xagga matalaadda markay noqotay iyo ka qaybgalka siyaasadda inaan la takoori karin dumarkana waaba xusaya taas waa dastuurku mabaadiyada uu ka qaba caam ahaan habab kala duwan bay dastuuradu arintaa u xusaan laakiin halkana wuu ku xusan yahay sharciyada soo baxa
iyo siyaasadaha ka soo baxay ee kabaya dastuurkana arinta aad baa lagu tixgeliyay bil masalan hadda Soomaaliya hadii aad Afrikadan aynu ku noolnahay eegto ama caalamka Islaamka aynu ka midnahay metelada dumarka dalalka ugu horeeya ayay ka mid tahay meelaha kale ee ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha access-ka xuquuqda haday noqotana dastuurku wuu ilaalinayaa dib u eegista hadda marka aanu samaynayna waxaanu aad ula tashanaa ururada haweenka iyo waxgaradka ee Soomaaliyeed oo arrimaha taladooda ku soo darsada marka intaas aan ugu jawaabayna way aad u mahadsan tahay waxa kaloo Muqdisho su'aal laba su'aal kaas weydiiyay Isaaq Cabdullaahi Aadan isna bal su'aalihiisana la daawo dabadeed ka jawaabi doona wasiirka dastuurka inkastoo hol muhiim ah uu qaranka u hayo haddana waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su'aal aad muhiim u ah sida aan ognahay xurriyadii markii ay Soomaaliya qaadatay lixdankii waxay ka koobnayd laba gobol gobolada Waqooyi gobolada la wada dhig jiray iyo gobolada Koonfureed gobolada loo yaqiinay gobolada Koonfureed kaliya ayaa hadda hawshii dib u eegisii dastuurka iyo xataa ansixintii dib u eegisii ku meel gaarka ah ee lagu dhaqmayay 2012kii ilaa hadda ayay ka socotay mudane wasiir dastuurka oo aan laga talagelin gobolada Waqooyi ee hadda loo yaqaan Soomaaliland sidee ayuu ku noqon karaa dhaqangal geeyiga Soomaaliyeed oo dhan waa su'aasha muhiimsan ee aan rabo haddii ay gudoomiyuhu xal u heli karo in uu xal iyo bulshada dhageysanaysa uu ka shaafiyo ama daawanaysa su'aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo mudane wasiir sida aan ognahay gobolada dalka qaar ka mid ah waxaa ka jira amni darro waxaa ka jira ahay in ay gacanta dawladda aysan ku jirin oo ay gacanta dawladda ka baxsan yihiin waxaa ku nool dhalinyaro waxaa ku nool haween waxaa ku nool aqoonyahan waxaa ku nool culimaadiin ma waxay xaq u leeyihiin in ay fikirkooda ku beeriyaan dastuurka dib u eegistiisa fikirkooda inay ku beeriyaan haddaba sidee lagu suuragelin karaa gobolada ka maqan gacanta dawladda dadka ku nool xuquuqdoodii iyo inay sheegtaan ama laga doodaha ama arrimaha laga qayb galisay ku suurtagaleen ma macna madada wufud soo dirsada laleeyaa taas naftirkooda iyo amnigooda dhibaato u keenayso marka waxaan rabaa arrintaasna maxaa wasaaradda kaga qorshaysan mase waxay rabtaa inay dib u dhigto ilaa gobolladaas ay gacanta dawladda ka soo galaan arrinkaasna waxaan rabaa inaan wasiirka su'aalahaas aan weydiiyo labada su'aalood ee Isxaaq weydiiyey bal horta tan dambe aan ku hormaro iyada hadda aynu hawlo gacantaanu ku hayno degdeg la xiriirna horta in la helo talada iyo rabitaanka muwaadinka Soomaaliyeed meel walba kaga nool yahay geeyiga waa muhiim weeye iska daa kuwa dalka gudihiisa joogay xataa kuwa dalalka shisheeye ku nool waa in fahamkooda iyo fikirkooda la helo si dastuurkii u noqdo mid ay Soomaali leedahay qodobka uu ka dhawaajiyeyna qodob xaqa weeye oo jira annagu hadda safar baanu waxaanu u tagnay gobollada dalka waxaanu tagnay dhuusamareeb annagoo saddexda hay-adood ee dastuurka dib u eegistiisa gacanta ku haya ka kooban waxa ay tageen tiim kale oo wasiir ku-xigeenkayga iyo howlwadanada labada guddi ay ku jiraan ay tageen baydhabac qaar kale waxay tageen jawhar xoogaa Puntland iyo Jubbaland waa ku tala jirnaa inaanu tagno arrimaha hadda iska yari taagtaagan laakiin ma uuna aha magaalo madaxda maamul goboleedka ma xataa in degmada laga soo helo taladii iyo aragtida ay muwaadiniintu qabeen waa sax weeye si marka meelihii aanu gaari karnayna waa gaadhina meelihii aanu gaari weynana waxaanu isticmaalaynaa aaladaha kala duwan ee warbaahinta hadda universal beryahan waad aragtay waxay samaynaysaa polls ay muwaadiniinta weydiinayso su'aalaha masiiriga ee aanu laba xadagayna tv-yada kale iyo warbaahinta kale aanu isticmaalnaa baraha bulshada aanu isticmaalnaa dastuurkii ma rabna annagu inuu noqdo wax ku koobnaada wasiir iyo shakhsiyaad kale iyo afar qof hay sar kara anigu hadda falsafada aan ku soo kordhiyay dib eegista dastuurka waxa weeye inta anigu aan ka ogahay siyaasiga kale uu ka ogyahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu ka ogaado
markaas la oran karo wixii wax la wada leeyahay way marka arintaasi waa arin aanu raahantii mudnaan badan siino waana dhidib kamid ah qorshayaasheeda qaybaha ugu waaweyn oo waxa kamid ah wacyigelinta iyo la tashiga bulshada hadba duruufo intay noo saamaxayaan inaan ku dadaalno marka intaas media loo simarsiyo media aanu simarsiyo waay marna waa xugti baad la wadaagaysa marna talada baad ka ururinaysa fursadii talada laga helayna waa in laga shaqeeyo arrintaa markaa dadaal badan baanu gelinaa taleefannada waa TV uu u furaa dadku inay tan labaad Soomaaliland waa Soomaaliland qadiyada Soomaaliland horta waa qadiyad dalka barkiya qadiyad dalka barkiya weey qadiyad fududna maaha dowladnimadii iyo dib u eegistii dastuurka iyo hawlihii oo dhammi hadda waxay ka socdaan koonfurta ta Soomaaliland waa ka wada dhareegsanahay oo waa qadiyad siyaasi ah iyada waa in loo helo xal siyaasi ah halkaas wuxuu ka imanayaa wada xaajoodka iyo wada hadallada lala yeelanayo Soomaaliland halkaas baa waxaa ka soo ratibmaya awood qaybsi iyo arin anigu deegaanada ayaan ka soo jeedaa wasiirka dastuurka anahay hawshan dastuurka ayaan hadda gacanta ku hanay laakiin marka ay noqoto la isu imanayo taas xisaab bay tagaysaa xisaabtaasana dastuurkan lagu salayn doonaa oo lagu ladhi doonaa marka saasay isu waafaqi doontaa arrinta aftida goormee suuragal noqonaysaa in dadka afti ay u qaadaan dastuurka haddii Soomaaliland arrinteeda aan xal laga gaarinna dastuurkeennu macnaheedu waxay tahay inuu qabyo sidaa ku sii ahaanayo maxay tahay wax kale xiga ee la sameynayo horta dastuurka waxaa la yiraahdaa wax inta mar la qoro meel lagu qafilo maaha yacni naturekiisa waxaa ka mid a inuu ahaado waxaan isbedbedelayn waa astaamaha lagu yaqaano waayo wixii dad isku afkartaana meel la dhigo lama rabo maalinba intu niyamaado inuu sii reer ka bedel waa astaamaha laakiin haddana waa document nool oo soconaysa dib u eegistiina way socotaa wadahadalladii Soomaalilandna waa socdaan waxaan u malaynayaa goor aan fogeyn inay iswaafiqi doonaan oo la iswaafajin doono mushkiladaha ina haystaa marka hadda ma aha Soomaaliland oo qadiyad kale hadda sheeganaysa keliya maahe bal koonfurtii iyo guud ahaan dalkii in laysku toostoosiyo ayaa dadaalkan dastuurku oo aasaasiba u yahay marka way iswaafaqayaan labadaasina ugu dambeynta insha allah tacaala ka wasiir ahaan marka aad taagan tahay adigoo oo ka mid a muwaadiniinta kasoo jeeda Soomaaliland ama xubnaha kasoo jeeda Soomaaliland wasiirkii dastuurka ah dastuurkan qabyatirkiisana ay Soomaaliland dadka kasoo jeedaa muhiim u yihiin ma waxaad taagan tahay oo keliya meeshaas aad ka tahay wasiirka dastuurka mise mararka qaar waxaad qaataa door ka baxsan kii wasaaradda ee ahaa ee ah inaad ka shaqayso sidii dadka gobolada jooga ay mar kale Soomaali midnimadeeda ugu soo laaban lahayen annagu intayadan halka joogta iyo in kaleba waxaanu u taagannahay midnimada Soomaalilandna laba qadiyadood baa ka jira midnimo dad aaminsan iyo goonigoosadka dad aaminsan annagu waxaanu ka shaqaynaynaa wax walba oo si wanaaga u suurto gelinaya sidii loo midoobi lahaa siyaasiyanna xal loogu heli lahaa arrimaha jira dabcan dadaalladaasaanu qayb ka nahay lagu helayo halkaa waara xal waara loo baahan yahay laakiin saan hore kuugu sheegay taasi waxay ku imanaysaa hab xisaabtan iyo wada xaajood inuu dhaco wax dadkaas u cuntama u qalma in miiska loo soo saar taasna waxaa keeni kara dad dastuur ku dhaqma waxaa keeni kara marka dadaalladan dawliga aynu wadno waxay hilo u yihiin guud ahaan dalkoo dhan iyo Soomaalilandba xilliga la qorsheynayo afti inay loo qaado dastuurka ma la ogyahay annagu hadda intaan koronadan iyo howlahan iman dadaalladan ku jirna waxay ahayd in wada xaajoodka dastuurku hadda soo dhamaado kabacdina baarlamaanku ay gasho hadda duruufaa yimi mandeetka annagu aanu qabna marka waxa weeye in xilliga aanu ku soo dhamaystirno waayo kalkii hore baarlamaanka
baarlamaanka sagaalad dastuurkii isagoon la adapt garayn oo baarlamaanka la horkeenin ayaa waxay noqotay inay ku wareejiyeen baarlamaanka tan hadda anagu ka tirsanahay ayaan darro weyn bay noqonaysaa hadii mar kale haddana la yiraahdo baarlamaanka la wareejinayo anagu markaa hadaanu nahay wasaaradda dastuurka iyo labada gudiba waajibaadka iyaga inaanu ka soo baxno arintaas soo dhamayno waxaana run ahaantii ayaan darro noqonaysa ma filayo inay dhacayso haddii siyaasiyiinta soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga uu u dabaranaado dastuurka soomaaliyeed taasi waxay dulmi ku tahay muwaadinka soomaaliyeed ee dowladnimadiisu ay ku xidhan tahay dastuur la helo sida muuqataana waa lagu waa qasab soo maaha in shakhsiyaadka ama dowladda dhex madaxdeeda ama dowlad goboleedyadu ay go-aan ka gaaraan qodobada qaar oo iyagu ay leeyihiin go-aan ka gaaridooda qodobadaas oo muhiim u ah in hore loo sii dhaqaajiyo howlaha dastuurka horena waa laga soo wada xaajooda haddana qodobada qaar laga wada xaajooda la filaya marka xogay waa adiga igu bilaabay 10 sano ayuu dastuurkan hadda socday u malayn maayo in dadka soomaaliyeed iyo danayaasha kaleba ay xogay u cuntamayso in dastuurkii uu noqdo wax marba isagoo qabiya ah dowladda kale ee imanaysa loo gudbiyo sidaa la ajigeed intii annagu aanu hadda meeshan joognay tanada lacag tamartu intay doontaba hallee kaatee dhowr milyana ayaa loo qoondeeyey dastuurka yani dadaal fara badan baa la geliy kharash baa loo qoondeeyey tacab badan baa galay wada xaajood baa la sameeyey qoraaladii iyo qabyatirkii iyo howlihii wax badan baa laga qabtay laakiin waxaa soo dhamay waa inay isugu soo beeshubtaan arrintu inay baarlamaanka tagto way marka waxaan aadayaa axmed maxamed jaamac oo jooga dhuusamareeb balesna su-aasha uu ku weydiinayo wasiir saalax wasiirka oo salaamaya ugu horreyn su-aasha aan weydiinayo waxay tahay horena aan u weydiinay innaga dadka bahya gaarka qaba haddaan nahay gaar ahaan dadka aragala waxaan dhib ku qabnaa in aan la soo baxno dastuurka akhrisano isla markaana aan xaqeenna intaan ka baarbaarno aan ka helno haddaan ka weynana aan kala doodno awooddii noo saamix lahayd ma haysano awood aan yacnaha ku akhrino dastuurkii ma haysano su-aashu waxay tahay ayaan dhaweydna waan keenay su-aashaas xal ma loo helay caqabadii aan idiin soo bandhignay oo la xiriirtay inaynan akhrisan karin dastuurka mise weli sidii u taagan tahay waxyaabaha aanan aqbalayni waxaa ka mid a in xaaladda dalka la igu marmarsoodo qof walba awoodaa loo siiyey inuu dastuurkan akhristo waa inaan xalkaas helnaa oo aan awood u helnaa weliba nala kala tashtaa sidee ku habboon innaga wasaaradda intay noo imaatana ma aysa dhihin sideed ku akhrin kartaan dastuurka maalin walba markay imaanayaan waxaa naloo soo bandhigaa kun buug oo aanan awoodin inaan wax kala soo baxno marka waxaan leenahay caqabadii xal ma loo helay mise weli way taagan tahay waa mahadsantahay way wasiir saalaxay way axmed maxamed waa mahadsan yahay waa dadka aanu isku soo barannay wadatashiyadii aanu gobollada ka soo samaynaynay run ahaantiina waa nin warkiisa uu raad igu reebay aniga iyo dadkii ila socda hawsha nagala shaqaynayaba wuxuu ina weydiiyey su-aal xaq ah dastuurkana uu xusayo in dadka xuquuqdooda la simo diintuna ina farayso dhaqankuna ina farayo axmed arintiisa waxaan ka odhanayaa dhowaan baanu ka nimi kabacdina waa tii xaaladan ay yimaadeen laakiin waxaa talada noogu jirtay inaanu shir gaara arintaa u qabanno dowlad iyo baaci mushtariga soomaaliyeed iyo wixii wax ku darsanaya arintaas in la helo iyo danayaasha kala duwan waayo technological solution bay u baahan tahay in aanu ka mira dhalino sidii loo heli lahaa dastuur uu akhrisan karo ah isaga iyo inta lamidaba ee aragala taladana waxaanu weydiinaynaa dadka nooga aqoonta badan howlahan in waana waxyaabaha aan rabo inaanu run ahaantii aanu dhaxal ahaan uga tagno
مهدينين الصومالية ده بهي غارك قبة وأنا سؤال وحق ليه وأنا كشقينا إن شاء الله تعالى واي وعرعنا يا أسناء عبد القادر محمود محمد ومقدشة الجوجة سؤال شيس سيرك النفط الكيس وحان كربا أنك وحا أن واجه لن أحسن هون لجيف نوحا كمدا تستورك يا سد حدد قفود دورشادة كتما دي دلك والا بدك وحقان إيه قدوميا بارلمانك تدبا قفود دورشادة كتما دي وسد حدك وحقان أغل كساري لبدك وحقان أغل كساري قدوميا إيه قدوميا لبدك وحقان أغل كهوس iyo madaxweynaha doorashay ku yimaadaan dastuurka yar la xaday muddeeyayir meelo apologies uga baxshana male ilaa iyo waaga dastuurka nagula dhaqaayo makii baadilka haya maskiya la soo helabna looma sheego marka wasiirka waxaan ka rabnaa inuu nala wadaago waa la soo helay dastuurka ay wasiir هو مجلس عبد القادر محمد عبد القادر وحنا لنا أنا وح لا حذي وح لا سوى هلي موجينه دستور كي هورنا أُجري قبيضه هذا ندي بجيسته قصة عتبة إنه قعدت كواحد نمرها هذه بخلاف دستور ما أركن وهذا دستور أنجو موجين وهاي هذا ما سته وزير حاجة دتكو مركز اكتسام عليه ده وهي أركان دستور كو إنه أنا وحين شرعي يجعل له وطلع عليه أما إياك كهلا يباهدو ده إيوه نلشو ده قدهان وأي واركان إنو إيهاي شرعي داد سياسيين أي ليهين وقوانكو دهنا إياكو حد بسيدة ربان وقاران سيدة دادك سوماليهد اللوغة بيحن كراه شاكي غاسي أما أركتدا أي قبانة إنتال إياكو أدوكتهاي إني غاركود أي دريميان أرنتاس ونو سؤال ونعكسن ويهي سؤال شاسة عبد الله يو ortodoxku haday xiiseen waayaan oo wax ku darsan waayaan oo ay baari waayaan oo ay dabageli waayaan oo ay siyaasiga kula xisaabtami waayaan tasurku wuxuu noqonayaa wax marka siyaasiyinta ku kooban waana ayan darooyinka jiray kamid tahay dabcan duruufo inuu ku geedaamin baad jira oo aan umala qofkii uba suurta gelin aan wixii inuu ka bogto oo pressure ku saaro waxaan weey markii aan joogay dhuso mareeb muwaadiniintu yiraahdeen goorma dhamaystiraysaan dastuurka way waa markuu idin ka soo dhamaado dhamaanayaan ku way marka muwaadinka halka ku nool uu la xisaabtamo marka uu horeeyso madaxdiisa heer maamul goboleed ilaan madaxdi baa wada xajoodka inay la galeysay oo uu yiraahdo war waxbarashadana saasaanu ka qabnaa in la yiraahdo biyahana saasaanu ka qabnaa beerahana saasaanu ka qabnaa xanaanka cadaaladana saasaanu ka qabnaa ee sidaa nagula soo xajood dastuurkum mana aha inay noqoto wax inta lix qof isu yimaadaan oo madaxay iyaga ku koobnaada waa inuu ku dhisnaado rabitaanka dadka Soomaaliyeed qiyamka dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta Soomaaliyeed marka waxaanu farayna buugii waa kano waa dhowr iyo toban cutube ka bogta yaan la idinka turjumin soo akhrista go'aan wixii aad u aragtaan inay idin ku habooneen waa in madaxa Soomaaliyeed ama heer federaal ha joogo ama heer maamul goboleed ha joogo uu ka turjumaa rabitaanka dadka dadku badi waxay rabaanna waa inuu dastuurkii ka muuqdaa marka muwaadiniinta waxaan farayaa inay ka bogtaan oo ay faham iyo fikir keenaan hadda waan arkay booliska aad baryahan qaadaysin waxaa la rabaa qofku marka uu leeyahay saasaan qabaana inuu cilmi ku saleeyo oo sheego marka uu leeyahay saasaan diidanahayna uu aqoon ku saleeyo siyaasiyiintuna ay talada wax ku dhaqday ee aanay meelaha wax ka soo waaridin way caqabado ma kula kulanteen intii aad wadeen hawshan dib u eegista dastuurka caqabaduhu waa badan yihiin laakiin dee shaqada aanu haynaaba mid cayn ka hasa way dastuurku waa xasaasi dareen dadka Soomaaliyeed waa dad qab leh waa dad karaamo leh waa dad han leh waa dad yaani shucuur fara badan leh qaran jabba ku dhacay waa irdhoobeen way istileen way qaxeen dhibaato qabsatay marka very sensitive bay ka yihiin aayahooda iyo sare noqonaysa annana waxaan ula annagoo ka warqabna dareenka baan arrintan la tacaalnaayo waa sababta aanu si wadar ogolo isoo gala oo wadatasho ku dhisan dib u eegista dastuurka uu wadno waxay waxaan markan siinayaa abwaan xirsi dhuux oo isna muqdisho jooga su'aashiisa wasiirka dastuurka waxaan weydiin lahayn laba su'aalood
marka koowaad waxa la yiraahdaa dastuurka Soomaaliya cid kasta ha sameeyse waa la xaday waxaan dhahayaa wasiir ma la soo celiyay dastuurkii haddii la xaday mise mid kale ayaa dib loogu sameysan waa su-aasha koowaad marka labaad waxaa la ii sheegay dastuurkan markii aan baarbaaray in dal dibadda ah oo aan inaga ahayn laga soo minguuriyey iyo dalalkal kale oo xoogaa wax looga dartaray laga qaatay marka arrintaasna maxaa ka jira labada arrimood oo keliya aan weydiin lahaa hay wasiir saalax horta qaybta hore ee su-aasha dastuurkii ahayd horaa lagu waxay ku jirtaa jawaabtii hore arrintan ah dal laga soo minguuriyo khaas ah kama muuqato dastuurka dastuurada caam ahaan waxay ka kooban yihiin qodobo asaasiya oo ku wada jira waxna waa layska waa la wada wadaagi karaa laba daloo derisa iyo laba daloo isku dhaqani wax way wada wadaagi karaan laakiin dastuurkan innagu hadda aynu haysanna waa mid ku salaysan marxaladda soomaalidu ay ku jirtay markay isu iman kari weyday ee hanaankii centraliska ahaa ay la dirtay waa tii la yidhi federaal ayaa dawo u noqonaya dee federaalka iyo mabaadiida dimuqraadiyadda iyo hanaanka maamul ee kala duwan yacni bilays ha la yeesho cadaalad hay-ado sharci dejin ha jiraan qodobadaas waa qodobo dastuuradoo dhan ku jira laakiin habka isula falgelayaan iyo sida nuxurka u noqonayo waa mid soomaaliyeed weyn ciise aadan fartaag oo kismaayo jooga ayaasna siinayaa su-aashiis magacaygu waa ciise aadan fartaag waxaan ku noolahay magaalada kismaayo waxaan qayb ka ahay dhalinta kismaayo dastuurka wuu soo gaaray waxaana kala socdaa t v-ga universal wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo guddigaba su-aasha aan weydiin lahaa waxay tahay 2012kii ilaa maantao aan taagannahay 2020ka waxaa u dhexeysa muddo 8 sano ah 8daas sano dastuurka waxaa lagu hayaa weli waa ku meel gaar oo ma dhammaystirna maxay tahay caqabadda hortaagan oo dastuurka uula dhammaystirmi la-yahay way su-aasha ciise aad baad u fahamtay inkastoo sharaxaadaada hore aad ku bilowday haddana bal caqabadda uu ka hadlay ee muddada dheer in kugu qaadatay in dastuurku soo caqabaduhu de iyagoo dhowr aanu sheegnay kuwa siyaasiyana way jiraan yacni challengeku mar walba dee duruufo iyo waxbaa iska jiray hadda bil masalan labadii sano u dambeysay doorashooyin baa maamul goboleed oo dhan ka dhacay taasi waxay keentay xaalado cusub dib u dhac bay keeni kartaa fahamkii hore ka duwan baa iman kara beri dhoweed hadda waxaad ogsoon tihiin in puntland maamul ahaan intay u shirtay bayaankay soo saareen xataa ay ku xuseen in dastuurkii la joojiyo la hakiyo arrintaasi waa yar cajab gelisayo dad badanna run ahaantii warkaas waa fahmi waayeen sababtuna waxa weeye puntland oo kale de maamulka keliya maamul goboleedka keliya jirabay ahayd beryihii hore run ahaantiina waxay ahayd maamul door weyn oo wax ku oola ka soo qaatay dib u yagleelidda dastuurka iyo dowladnimada soomaaliyeed xilligii madaxweyne cabdiraxmaan farole uu ka arrimanayay puntland iyo xilliyadii dambe ee cabdiweli joogeyba saameyn bay waxay ku lahaayeen iyo hormoodna way ka ahaayeen eegista dastuurka marka hadda haddii faham baa yimi oranaya ha la hakiyo dib baanu u dhigaynaa taasoo kale wax filan waa ah ayay ku noqotay bahda dastuurka dib u eegta marka bal waxaanu isniri dee madaxweyne saciidna anagu xagana waa wada joogna markuu ka shaqeyn jiray waa saaxiibana waa nahay malaha uu usoo hub urursanaya baan islahayno fahamku u kuurgelayaayo markaasuu soo falgelayaa laakiin dastuurkii hala laalo luqad dastuur iyo noolamaba ayaa kaanba wax hal maamul goboleed uu laali karana dastuurka soomaaliyeed waa ka weyn yahay hawshiina waa noo socota waxaa kaloo jirta carqabadaha jira waxaa ka mid ah maamul goboleedyadu inay la yimaadaan miiska policy options waxa la yidhaahdo faham siyaasadeed oo qodobada dastuurka khuseeya arrinta jinsiyadda saasaan ka qaba
arinta doorashada saasan ka qaba arinta cadaaladda saasan ka qaba dastuurkan lagu sheegayo waa qodobada qodobada halka ku qoran wax kale oo meel kale laga soo waariday oo dad gaar ah meel lagu xiran oo mugdi laga shaqeynaya ma way marka carqabadaha jira waxa weeye maamul goboleediyadii oo la rabay inay faham anagu hadda gudiga gacanta ku haysa gudiga madaxa banaan gudiga waxa hoggaaminaya nin very competent ah oo Puntland ka soo jeeda mudan afrax hal wadana kale oo waaya araga way ka qaybi ka yihiin waxaa jirta guddi baarlamaaniya oo xildhibaano geyiga Soomaalida dhan ka soo jeeda ay ku jiraan waxaa jirta wasaarad dastuur oo marba uu shakhsi Soomaaliyeed joogo duruufo kallifi kara marka dastuurkii hal la joojiyo waxaanu u aragnaa luqad waxyeelaysa geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed duruufaha kale ee jira ee ka baxsan dastuurkana xal baa loo heli karaa xawlaha waayo mar haddaad tiraahdo dastuurkii dib ha loo dhigo macnaheedu waxa weeye wax qeyra dastuuri aynu ka shaqeyno way taasna dadka Soomaaliyeed way uma cuntamayso way hey gabagabadayaan soo kaarno dirisaala markaad eegto dastuurkan sida uu u samaysan yahay dad badan ayaa qaba in qodobadiisa qaar ay yihiin kuwa aan kala caddayn kuwaasi oo sabab iyo saldhigba u ah isqabqabsiga markasta ku yimaada hanaanka dowladeed ee dalka aragtidaasi ma muuqataa markaad eegteen dastuurka iyo guud ahaan qodobadiisa aragtida waxna waa ka jiraan aadna waa loo raraa mararka qaarkood oo waxyaabo kale oo dalka ka khaldan iyo wax siyaasiyan Soomaalidu ay xilliyo kala duwan oo taariikhdeena ka mid xallin kari waayeen waxay jecel yihiin inay dastuurka waaneeyaan dastuurkii waa qabiy qoraal baa la yidhi wixii ay Soomaali u aragto in uu carqabad noqon karo waa laga wada xajoon karaa marka anigu waxaan aaminsanahay waa wax la xallin karo oo wada xajood dal walba oo hadda dadkeenu ay quxunti ku yihiin oo ay u tagaan oo ay magangelyo ka dalbadaan dadkii dalka lahaa qaybo ka mida madaxdoodiiba intay fadhiisatay xal keentay kenya maalin dhaweed bay dib u eegtay dastuurkeeda xal bay eegtay ethiopia hadday innagaaba ka yara horeyna ethiopia sidaan oran karo hadday gacanta ku haysaa suudaan hadda ayay dastuurkoodii fadhiisanayaan oo nin halkan la taliyay inay ahaan jiray ayaa madax ka ah ciraaq iyo iiraan iyo liberiya iyo hawlaha galibay mayna annagu intaan hadda aynu joogno waa in lanaga helo xalal dastuurkii oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin dadaalkeedina annagu gacanta waanu ku haynaa marka eeg dhanka federaalka waa lagu hayaa waqtigii iyo juhdigii iyo lacagtii iyo iyo wadatashigiiba waanu wadna xagga maamul goboleedyadana iyona dadaal intaa leeg ayaa ka jira wixii carqabada jirana xal baa loo helay waxaan kusoo gabagabeynayaa cabdulaahi maxamuud ibraahim dadka su-aalaha kaas weydiiyey gobollada kala duwan ee dalka kismaayo ayuu joogaa su-aashiisa ayaan eegayaa cabdulaahi magacay waxaa la yidhaha cabdulaahi maxamuud ibraahim ku nool magaalada kismaayo dabcan dastuurku nusqooyin ka mid a dabcan ay soo gaareen waana helay isagoo carabiya iyo isagoo soomaaliyaba su-aasha aan saxaafadda ka weydiinaya waxa weeye mudane wasiir anigaad wasiiri tahay isagaad wasiir u tahay soomaaliya o dhan baad wasiir u tahay dastuurkiina aday ku xilsaartay ummadda soomaaliyeed ku xilsaaratay waxaan kaa sugaynay muddo dheer baan kaa sugaynaa adiga iyo kuwii kaa horeeyeyba kuwii kaa horeeyey way ku guuldaraysteen oo meynayna soo gaarsiin inay dastuurka dhammaystiraan mudane wasiir waxaan kaa codsanaynaa inaad dastuurka si dhaqsaa usoo dhammaystirto hawshiisana aad dhaqaajiso wixii caqabada ahee laga cabanaya laga ashkatoonayana aad si dabacsan ummadda mataqaanaa aad ula wadaagto oo iga codsi waxaa kale oo aan codsanayaa wasiir maxaa hortaagan dastuurku inuu dhammaystirmo ummaddan hadda fi 20 sano bay hadda dibadhiska soomaaliya ay maraysaa ma 20 sano waa intii dowladdii soomaaliya ee kacaanka ahayd 21 sano maxaa siyaad bare madaxweyne ka ahaa 99 waddanka horumarkiisana 21 sano la sameeyey marka dastuurkii haddaynu dhammaystirin la'aanahay gebigeenu ma dhicis baynu nahay maadada nooleyn waxay ahayn baynu nahay marka waxaan dhihi lahaa dastuurka maxaa uu la dhaqaaqi la'yahay lana dhammaystirmi la'yahay meedinkaa ka hurda ma ummaddii kale ee khuseeyey baa hortaagan oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin ma bulshadii baa hortaagan xaggee meesha laga dhegaya waa xaggee nasiixadeeda aan ku celcelinayaana waxa weeye iyadu oo kuwii hore aan ku biirinayaa dastuurka culimada door muhimaha laga siiyo
waxaan waa heshiis ummada muslimkii waxay ku heshiisay waa iska banaanyahay ilaa wixii xaraam xalilaya ama xalaal xaraameynaya mooyaan inta kale waa lagu heshiin kara waay wasiir sala abdullah abdullah waa mahadsan yahay horta dhowr su'aalood buu istaba dhigay talooyinna waa nasiiyay aan allah na garasiiyay ta u dambeysay horta culimada dabiigisa dastuurka markay noqoto khaasatan arrimaha la xiriira diinta iyo qiyamka iyo valueska uu dastuurkan muujinayo wixii tala arrintaa la xidhiidha culimadaanu marti uganahay waanuna wada fadhiisanay oo laba kulanoo khaasa intii aan joogay anaaba la galayba culimada waaweyn ee soomaaliyeed qeybahooda kala duwan taa markaa wixii arrinah iyaga ayaanu marti uganahay iyagaa culimadii dalka dadka ah dalkan soomaaliyeedna dal dastuurkiisa muran la gelin karo oo xagga mabaadiida asaasiga ah ma aha de qodob dhan baa wuxuu leeyahay shareecada ayaa ka mudan waxa o dhan taasi waa taa tan labaad carqabadaha iyo cid baa hortaagan iyo waxba ina weydiin horta luqadda waxbaa wax hortaagan iyo waxbaa wadiidan iyo anugu ma jecli luqadda noocaas in la isticmaalo laakiin challenge waxay iman kara carqabada yara iman kara iyana in xal loo helo ayaa loo baahan yahay marka annaga haddaanu federaalka nahay waajibaad baana saaran hay-adaha hawshani ay khusayso guddida madaxa bannaan iyana waxaan umaleynaya wada wareysan doontaan iyo guddiga baarlamaaniga ah iyo xukuumadduba daraalkii waa muuqdaa oo gobolladii baan dadkii haddaanu gobolladii kula soo tashanay ayaaba halkan inagala soo hadliyey wixii kale ee meelaha aanaan gaadhin inaanu gaadhno dhowaan ayaanu ku rajo weynahay oo dastuurku wax mataqaanaa layska wadayo iyadoo dadkaan taladii laga wada helin ma noqon doono marka talooyinkiisana waa qaadanayna carqabadaha jirana soomaalidu hadda way iska wada ogtahay waa sidaas duruufaha waa la udaga beentaama ugu dambeyntii wasiir gabagabadii maxaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cabdullahi waad mahadsan tahay walaalow ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan horta khayr iyo barwaaqiyo barbash baan u rajaynayaa bashbash iyo ilaahay inuu bal ka magangeliyo mushkiladahan hadda jira ee caafimaad iyo duruufaha dalkeennana inuu ilaahay inaga saaro taa ka sokow arrinta dastuurka soomaali meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa inay lagama maarmaan tahay inuu top priority u noqdo mas-uuliyiinta kala duwan ee marti looga yahay arrintan dowladda federaalku arrintaa intii tamarteeda juhdigeedii way gelisay optionnadii waanu diyaarinay shaqo wax ku olaanu ka qabanay wixii u baahan in laysla saxo oo laga wada xaajoodo gobollada looga marti yahayna waa waajib saaran inay arrintaa ka shaqeeyaan anigu ma qaba haddaan dastuur laga shaqeynayn shaqooyinka u kala dhami inay miro dhal yeelanayaan waayo waxay inaga duwaya dowladda soomaaliyeed iyo xoogaga kale hadda dalka laysku haya waxay ku kala duwan yihiin waa sharciga dowladnimo wax dowlad astaanteed u horeysa waxay waa sharciyad sharcina waxa sal u ah dastuurka lama awoodi karo yacni dadka soomaaliyeed ma awoodi karaan mar kale in la yidhaahdo baarlamaankii tan ku xigtay ayaa arrintaas sii eegi doona waxaan markaa kula talinayaa waxgaradka soomaaliyeed meel walbay joogaan geyi walbay joogaan inay saameeyaan oo la taliyaan oo hoga tusaaleeyaan madaxdooda madaxdu badi waxay qabataa dadku waxay rabaan madaxda dimuqraadigii waxay ka shaqaysaa rabitaanka dadka marka muwaadiniinta iyo aqoonyahanka soomaaliyeed iyo da'yarka soomaaliyeed aad baan ugu bogay dhallinyaro 20 jir ah 19 jir ah oonu ku kulannay dhuusamareeb qaar aanu meelaha kale ku kulannay sida uu mataqaanaa fahamkooda u sarreeyo iyo sida mid baan nagu yiri waxbarashada annagaa maamulanaynee noo daaya wiil yar oo aan weligiiba xamar iban suu ii sheegay marka waxaa loo baahan yahy inay pressure ku abuuraan madaxdooda oo ay fahansiiyaan inay dastuur u baahan yihiin haddii laakiin dadkii ay dhayalsadaan
waxay imanaysay arintii in la dhayalso anagu sanadka iyo dhowrka bilood aan joognay juhdi fara badan baan u gelinay hawsha saddexda hay'ado dadna ka horna aad baa laga soo shaqeeyay sanadkii sanadka 7kii ka horeeyay waa laga soo shaqeeyay dastuurku uma dabranaan doono mana aha inuu dabranaado go'aamo siyaasadeed oo la waayay insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa in garab la nagu siin doono inaanu dadka Soomaaliyeed ugu heelino inay helaan dastuur kaamil ah gudahan inta aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martidan ugu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac tan intan barnaamijkan mid la mid kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo